السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وعن داوديال كسر دوادا وركة تلفزيون SomNews TV قodobada warka aad ku daawan doontaan waxa qaybka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doortay guddoon cusub. qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo saareen liiska murashaxiinta u tartamaysa xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen daraska miisaaniyadda Somaliland ee 2022. maxkamadda ciidamada qalabka sida farcaayada galmudug ayaa waxa ay digniin u dirtay ciidamada ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. shirkadda daabacadda ee Sagal Jad ayaa waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay shirkadaas. xisbiga mucaaradka ee wadani ee Somaliland ayaa eedeymo culus waxa uu u jeediyay mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. guddiga doorashooyinka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen xubno ku tartami doona liiska golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. dhanka kale waxa ay shaaciyeen odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa kuraastaas. qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.